مرحبا عليكم مالين ونكسن اسحابتي اذا سودو هذا ميلو الباجوكتان وولال كينا انجنر محمامين عشر كينا ينسي وضن دونا هدو لايك ران نقضو ما انتو حاروا اينا نكلو وداقو او مسيجر كاديق اهل ايضا هاي اما فيسبوك اقا ايو احا لغو صادري فريمو فريما مركي لغو صادر عندكم مسو قارين قف كينو لغو صادري سببتو حيتا هاي برامشو كجرو فيسبوك ايا وحو اقوصان يا فريمهاس ان اديق مهم اوضو هين وكان قرن يا مدام أديك مهم أسيق وحلاي قف كان مهم أهم بجا فرينتان وكان قرن يا مركو كان قري أديك وحلاي ده فريمي والغوص والدري على هاي لكن أدن ما أركزت لكن فيسبوك هو أقوى سنة يا فريم هالنا ده مهم وحين وحسمين يا وكان قرن يا سأو كان كرتا فريم هذا الغوص والدري أما فيسبوك كان قري سأو كان كرتا أما سأو أرك كرتا أي أروينا نقول هذا فيديو أنا دو لايك رانا إن شاء الله يا waxaan ku tusi doonaa qaabka qofka blog markaad u saartid qaabka blog qof markuu ku yahay sideen uga qaadi kartaa blogaaga ayaa rawaa in blog qofka saartay sa uu qaadi kartaa ayaa rawaa inaan kula wadaago video gaar aan duulay karaa noqdo insha Allah waxa ka cusanaya video gaar inaan la wadaagto asxaabtaada meel walba ay joogaan share comment waan dankaaga thank you messengerka ayaan soo galay hadda messengerka markaan soo galo qaybtan kor ayaan ku dhufanayaa oo magaca picture ka ii saaran qaabta kor markaan picture aan ku dhufto waxaan sameynayaa meesha ay ku qoran tahay message ghosty ayaan ku dhufanayaa okay waxaad arkaysaa intan qof ay la soo hadleen ana ma arkin laakiin facebook wuxuu aqoonsaday inay yihiin inaan muhiim u ahayn intan qof ay la soo hadashay laakiin anigu ma arkin you may now ay ku qoran okay laakiin hadda anigu uma jeedi okay qaybta labaad waxaan ku tusi doonaa spam ayaa ku qoran qaybta labaad waxa waa dadanan aniga aanan arkin oo aan aqoonin social media aan guligeen isla hadlin qaybtan ayaga sidoo kale waxa ku jira qaybta spamka okay hada waxa rabaa inaan ka jawaabo hada qofkan inaan online ahay ama offline aan ahay ima ogo laakiin marku wax uu ogaan doona marka fariintiisa aan ka jawaabo fariinta marka furo aan ka jawaabo wuxuu ogaan doona ina aniga aan ahay online uu ogaan doona laakiin hadaadan ka jawaabin oo aan fariintiisa aanan furin hadda aan furo fariintan waa arkaya markaan arko qofkan aniga waan arkay fariintiisa laakiin asiga mala tusi doono qofkan fariintan uu arkay mala dhihi doono waa laga qarinayaa waayo hadaasi wuxuu ii soo diray aniga waan u jeedaa laakiin asiga ima jeedo inaan fariintiisa aan arkay okay hadda qofkan hadaan u jawaabo aan dhaho calaykum salaam hadda aan dhaho salaanta aan ka qaado calaykum salaam aan dhaho wuxuu ogaanayaa ina online ahay online aan ahay uu ogaanayaa ama ina qadka xiligan ugu dambeysay aan ka maqnaa oo u ogaan doonaa okay qaabkaas ayaad u ogaan kartaa fariimaha lagu soo diray oo facebook ka qariyay okay waxaan rabaa inaan kula wadaago qaybtan kale privacy ayaan ku dhufan doonaa haduu ila kala noqdo okay qaybta ay ku qoran tahay message traffic ayaan dooran doonaa okay meeshaana waxa waaye waxaad arkaysaa ilaa hadda waxaan ku shaqay labo qayb ayaan ku sharxi doonaa haduu ila kala noqdo okay qaybta koowaad waxaan ku dhufanayaa people with your phone number dadka lambarada ay kala haysaan oo kama chatting aad wada sameyseen ayaa meeshan waxaa arkaysaa waxaa ku qoran chatting message request hadda waxaad dooran kartaa tusaale sida aad u maamuli lahayd haddaa rabtid waxaad dooran kartaa message request ayaa leedahay ama I don't ayaa leedahay marka hadda ani waxaa ii dooran chatis ayaa ii dooran waxaan kula talinaa inaa chatiska sidiisa ku ahaado haddaa rabtid inaa maamushid okay qaybtan kale waxaa waay friendly of friendlies Facebook aad tihiin friendlies and friendlies Facebook aad ku tihiin ayaad ku dhufanaysaa markaad ku dhufatid waxaad arkaysaa dadka friendlieskaaga oo Facebookaaga aad friendlies aad ku tihiin waxaa ii qoran ani waxaa ii dooran chatis haddaa rabo receive message request ayaan dooranayaa laakiin adiga jooska iska leh waxaad doontaa ayaa ku qoran doontaa okay qaybtan kale wuxuu leeyahay at your Instagram ayuu leeyahay facebook ay kale instagram uu leeyahay waa ku soo dirtay qaybtan waxa waaye instagramka dadka follow aad tihiin aad waa jaatinka nin dhexmaray ama qofka saa u maamuli lahayd qaybtan aad waa ku soo dirsan kartaa instagram waa iska easy okay qaybta kale hadda aan rabo inaan kuula wadaago waxa waaye blog account qofka blog aad saartay sidee uu qaadi kartaa okay intaan blog aan saaro tusaale kama soo qaad midka hadda magaciisa ku dhufanaysa caadi blogga waa ka qaadi kartaa ama siis ayuu kugu jiri karaa adoona ka qaadin waxaan filayaa inaad fahantay waxaan filayaa maanta kadib fariimihii facebook uu soo diray uu kaa qariyay sida uu la soo bixi lahayd waxaan filayaa inaad fahantay waxaan ku rajaynayaa guul meel walbaa joogtaan dhammaantiina one love